ogolo intuu ka fadhiista bal arrinta waxa la iska weydiiyay arrinta galmudug laga gaaro xal dhab ah oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin iyadoo maamulka galmudug uu diyaar u ahaa in arrintaasi la sareeyo la tixgeliyo heshiiskii ay Lusuna iyo maamulka galmudug dowlad goboleed galmudug ay ku gaareen Djibouti oo dowladda federaalka waliba madaxweynuhu uu goobjoog ka ahaa ay leeyihiin war heshiiskii intii la ictiraafo galmudug dastuur bay leedahay dastuurkeeda aynu ku wada hadalno oo xuquuqda ay leedahay hal ogolaado taasaan isku daynay markaa inaan bal ku qancino dowladda iyo cidii kale wax tabanaysaba sidii arrintaas looga gudbi lahaa galmudugna iyadoo aan uga mahadcelinayo xaaf culays badan oo uu soo maray iyo odaynimo uu muujiyey ama ha noqoto dagaalkii gaalkacyo ama ha noqoto arrinta ka taagan ehlu sunna iyo isu keenistooda oo tanaasulaad badan uu sameeyey in bal arrintaas laga gaadho go-aan qodobka labaad bay ahayd waxaa kaloo qodobka saddexaad ahaa xeerar loo gudbiyey baarlamaanka oo ay ka mid ahayd midka doorashooyinka iyo sharciga shidaalka biilashaa in la soo celiyo oo aan ka wada hadalno si mas-uuliyad Soomaaliyeed waayo waa wax masiirkii la xidhiidha doorashadu ma aha mid qof uu go'aan ka gaari karo ma aha wax harqaan intuu qoftago dheer isku cabiro in sidoo doona uu fulin karayo waxaan idhaha la soo celiyo aan ka tashanno ra'yiga aan leenahay aan ku darro waayo waxaan waa wax masiirka ummadda ah sharciga qoraya qodobo dastuuriga qoraya in waxaan laga wada tashado waxaan idhi labada biil ha la soo celiyo golahan aan sameynayna lagu soo celiyo aan ka wada tashanno ha noqdo kii doorashooyinka oo aan isleeyahay labada sharci markii shirkan loo soo baxayay ayay dowladdu intee la oraday oo golaha wasiirada la mariyay ya baarlamaanka loo gudbiyay marka hore baad garanaysaa inay dalab meesha ku jirtay waxaa kaloo ka mid ahaa in la qeexo wada shaqaynta wasaaradaha federaalka ee dowladda iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada oo la tixgeliyo sistemka federaalka ee dowladnimada Soomaaliya ay ku shaqaynayso waayo ma aha isu duwayaal ee wasaarado state ka waxaysan oo ka tirsan iyaga iyo dowladda federaalka qaabka ay wasaaraduhu wada shaqaynayaan waxaa kaloo ka mid ahaa sida loo qaybsanayo ama loo maamulayo deeqaha caalamku uu bixiyo oo ajandaha ku jirtay oo dowladda dhexe wixii soo gaara ma igu tiro iga tirba xagee gaaraysaa see loo qaybsanayaa see loo wadaagayaa wuxuu ahaa qodob isaguna qodobada ka mid ah waxaa ka mid ahaa dhammaystirta dastuurkii oo ah midka lagu kala hagmayo ayaa wuxuu noqday wax jeebka lagu wata oo nin waliba tafsiirku doono uu saaro oo dad dan kale ay say rabaan u wadaan iyadoon horay shirkii dastuurka halkan aan uga soo jeeday ra'yi ah in loo helo dad madax bannaan oo aan siyaasaddan ku milmayn oo aqoon-yahan oo khubaro expertise ama aqoon u leh waxaan oo intii la siiyo waqti dastuurkan laga soo baaraandago la keeno kadibna shacabka loo bandhigo maamulada iyo golayaashooda baarlamaanka loo bandhigo mas-uuliyiintu ka doodo kabacdi ay noqoto wax dhaqangala ilaan waxani waa heshiiska shacabka uu ku wada noolaanayo ku wada shaqaynaya haddaan isaga la sixin wax badan baa ka halaabaya qodobka kale wuxuu ahaa maqaamka ay yeelanaysa caasimaddu waxaa in badan la soo celceliyaa caasimadda iyo gobolka banaadir hubaal waxaa muqdisho inay tahay caasimaddii jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya asal bay u ahayd haddaan la qeexin caasimadda maqaamkeeda oo si siyaasiya intii looga hadlo heshiis siyaasadeed iyo mid dastuuriya iyo golayaasha iyo kulli aan la marinin waxay mar walba ku jiraysaa mugdigaas dadka reer muqdishona waxaa ka maqnaanaya xuquuq badan oo dastuuriyan u leeyihiin maaha inay ku waayaan waa inay helaan xuquuqday leeyihiin waxaa ka mid ah markaa in la qeexo oo laga howlgalo caasimaddu maqaamka ay leedahay si ayna ku waayeen xuquuqaha dastuuriga ay leeyihiin oo una u noqonin maayarkeedu nin la magacaabo oo markii la doonana la eryayo ee u noqoto maayar la doorto caasimad u taliya xuquuqday leedahay la yaqaano in la qeexo arrintaas waxaa kaloo ka mid ahaa la dagaalanka argagixisada oo ah qodob la iska iloobay oo dowladda Soomaaliya aad moodo inay meel iska dhigtay sababtoo waxyaalahan golihii amniga qaranka aad uga cagataaleynaya waxaa ka mid ahaa inayna jirin wixii amnigii laga wada shaqaynayay dowladda Soomaaliya inay gabtay oo maanta dagaalka ay tahay qof walba adiga iyo cidda la dagaalamaysa adiga ku jirtay orod meesha doonta ka soo dhac oo taas ay noqotay mid aan
meel la u jiri karayn waxaa kaloo ka mid ahaa qodob ahaa wadaxaajoodkii somalilan waxaa ku xidhan dhammaystirka dastuurka